assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada warka kooban ee c b a oo idinkaga imanaya xarunta tv ga uu ku leeyahay magaalada muqdisho. qodobada warkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: doorashada xildhibaane ka tirsan golaha shacabka soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalooyinka garowe iyo sidoo kale muqdisho ee gobollada nugaal iyo banaadir. magaalada muqdisho waxaa maanta lagu doortay 4 kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ee gobollada waqooyi ee dalka. guddiga doorashooyinka heer federaal ee soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen in waqtigii loo asteeyey doorashada socota inay ku soo ilaato ay ku soo gabangabaynayaan, sida uu sheegay afhayeenka guddigaasi axmed safiina oo la hadlay warbaahinta. golaha wadatashiga qaran ee soomaaliya ayaa 9-kii bishii janawari waxay ku heshiiyeen in doorashada socota ee golaha shacabka soomaaliya ay soo gabangabowda guud ahaanba 25-ka bishan. guddiga doorashada ayaana hoosta ka xariiqay in ay doorashada waqtigaasi kusoo gabagabaynayaan. madaxweynaha dalka dhaca galbeedka afrika ee guine bissau ayaa waxa uu sheegay in uu fashiliyey afgembi ciidamada qalabka sida ee dalkiisa qaybo ka mid a ay doonayeen inay talada kaga xayuubiyaan. madaxweynaha dalka guine bissau ayaa waxa uu sheegay in uu ka badbaaday isku day afgembi kadib markii ku hubaysan qoryaha dareendooriga u dhaca ay weerar ku qaadeen qasriga madaxtooyada oo xilligaasi ay ku wada sugnaayeen madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. weerarkan la fashiliyey oo ka dhacay caasimadda dalkan aan xasiloonida badan ee ka jirin ee galbeedka afrika ayaa ku soo aaday qiyaastii 2 toddobaad oona kadib markii militariga dalka burkina faso oo asna dhaca galbeedka afrika ay xaqiijiyeen in ay talada ka tuureen dowladdii ka jirtay dalkaasi, arrintaasoo sare u qaadaysa cabsida laga qabo in sidaan oo kale dalalka kale ee galbeedka afrikana saraakiishooda militarigu ay ku daydaan oo ay sameeyaan afgembi ay talada kaga tuuraan dowladaha ka jira galbeedka afrika qaarkood. magaalooyin kala duwan oo ka tirsan somalilan waxaa maanta ka dhacday munaasabadda lagu xusayo sanad guuradii 28-aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada qalabka sida ee somalilan. munaasabad ka dhacday magaalada hargeysa ayaa maanta kulmisay mas-uuliyiin kala duwan, isla markaana ugu horeeyo madaxweyne muuse biixi cabdi xubno ka tirsan golaha xukuumadda, saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwaasoo dhammaantood kasoo qayb galay u dabaaldega 28-sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada qaranka somalilan oo ku beegan maanta oo bisha februari ay tahay 2. madaxweynaha dalka ruushka ayaa maraykanka iyo xulufadiisa ku eedeeyey in xaaladda ukrain ay marmarsiyo kaga dhiganayaan sidii ay u curyaamin lahaayeen horumarka dalka ruushiya. madaxweyne valadimir putin ayaa waxa uu maraykanka iyo xulufadiisa ku eedeeyey inay iska indhatirayaan walaaca ammaanka ee moscow ee ku saabsan ukrain, laakiin waxa uu sheegay in uu rajo weyn ka qabo in dhinacyadu ay awood u yeelan doonaan in ay wada xaajood ka galaan xaaladda halista ee xiisadda sii kordhaysa ee labada dhinac. putin ayaa sheegay in aqalka kremlinka uu darsayo jawaabta maraykanka iyo nato ee ku aadan dalabka ruushku uu soo bandhigay oo ay ku jiraan in ukrain laga ilaaliyo xulufada ammaanka ee dalalka reer galbeedka, laakiin waxa uu tilmaamay in jawaabta ka timid dhinaca maraykanka iyo xulufadiisu ay tahay mid xaqiiqda ka fog. hadalkan ayaana ku soo aaday xilli xiisadda labada dhinac ee ka jirta xadka ay cirka isku sii shareerayso, isla markaana maraykanka iyo sidoo kale uk ba ay sheegeen inay xoojinayaan quwadda ciidamada ukrain. ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa kulamo la qaatay hay-adaha samafalka ee dalka imaaraadka carabta iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay dhaxal sugaha abu dubay ahna taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi sheekh maxamed bin zayed anahyaan. taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka imaaraadka iyo ra-iisul wasaare roble ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ah ee labada dhinac ee quseeya arrimaha gobolka geeska afrika, iyo sidoo kale in labada dhinac ay si isku mid ah u muujiyeen mowqifkooda ku aadan jabhadda xuutiyiinta ee dalka yeman iyo weerarada argagixiso ee ka fuliso gudaha dalkaasi, sida lagu sheegay warka soo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya. dhinaca kale, dowladda imaaraadka carabta ayaa waxay xaqiijisay in ay aqbashay raalligelintii uu ra-iisul wasaare roble uu ka bixiyey lacagtii
ملايين الدولار هيد دولة فدرال كصومالية أي لورك تي سنة كي لابد يكون يسدد يطوان كي لعك تاسو غاري سيساقال لح مليون دولار كا مرايكن كا قدهان الدعوضي لن تصبح أكون نوركيكم نويد انتقيمنا يا حرم تزيد مقالة مقدشو أنا عويلة أي عيد لسو عسيني نبدل الله.